هدمي قصدي سبا أركتي وح قرشو حريك قهض لايو مشددي كقارا هدمي قصدي سبا أركتي وح قرشو حريك قهض لايو مشددي كقارا ونكونا وحوياي منو حلو إذا عدو يو وريو آمنا استاهل حل كيسي ونكونا وحوياي منو حلو إذا عدو يو وريو آمنا استاهل حل كيسي افتي لغا ساميو دكا لغا اروري اقليقين او ايدل وحلقو اقاسمي مانتا ودكا قبل ذادحي افتي لغا ساميو دكا لغا اروري أغلقنا أو إذل وحلقوا أقاسمي ما أنت عدك قبل ذا دحي سلوية ميديا انت سو اروشو اذا بيو اقولو بان لغا الاني سلوية ميديا انت سو اروشو اذا بيو اقولو بان لغا الاني برايد قران كي فرطة أفكيري وإستاقى مانتنا واسم كورة ذيدي رياد قران كي فرطة أفكيري وإستاقى مانتنا واسم كورة ذيدي افتي لغا ساميو بدك لغا اروري اغلقنا ويدل وحلقوا اقاسمي ما انت عدك قبل ضعبه السلام كديم مانطي ومناسبة سقال قورة كسو من الانتين اساس كان دا عدد عدد دولة دحل عدد دولة دحل وحل اساسي labadii kun iyo sagaalkii bishii labiyo tobnaad labiyo labaatankeedii maanta waxaan u dabaaldegaynaa sagaalsano guuradii ka soo wareegatay idaacadda codka gobollada dhexe markii la yidhaahna dadka ku dhaqan cadaado iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan galmudug si wanaagsan ay u garanayaan waxay ka soo shaqaysay ama ay ku soo shaqaysay marxalada kala duwan run ahaantii waa idaacad fac weyn marka loo fiirsho idaacadaha soomaaliya ka jira sida labada socdo waxay soo saartay wariyaal ka badan ilaa konton wariye sidoo kale waxaa la oran karaa waxay soo saartay siyaasiyiin sababtoo ah deegaankan xilliga idaacadda ay ka shaqo bilaabaysay xeerka siyaasadeed ee jiray wuxuu ahaa mid aad u hooseeya xilligaas waxaa bilow ahaa maamulkii xumaan iyo xeer laakiinse waxaa la oran karaa waa idaacad soo saartay wariyaal iyo siyaasiyiin sababtoo ah siyaasadda waxay u baahan tahay meel lagu baraatigareeyo oo dadka siyaasadda ku cusub intaas kadib idaacadda codka gobollada dhexe adaabta loo fura waxay ahayd in deegaanka lagu wacyigasho run ahaantii maamulkii xilligaa jira ee ximan iyo xeeb military iyo boolis iyo nabadsugin dadka kumuusan xukumaynin boqolkiiba boqol
بس واحد لما بتومي ولا عاد عطك قبلة دخل قدرت كم هو على الجليلي رأي على رأي وبحنا بدنا كم قتل واحد اللي هذا فح أصل واحد إذا عاد عطك قبلة ده صرت بسكرة أحسننا مرت واحد لنا هاي إذا عاد عطك قبلة ده وحين سوشا مين يصير سجال سنة آلاف تدين رنتي قيمة بدنا كم ده أيام رنتي سنت كست مركان قبلة نسنا الجورة وح صوبر دينا وخيابه نوقف صوب سنة كاس إيش يوم قشياش علينا سنة كان قبل قبلة ربنا يقول يسديد وطبعاً كان وعن هير قلناي إن عالم كمرادات ستة وصل وجود الجسم ربعته قبل ربنا ده إيوه وايد يستريم كل استعمال يو سيدا كلام لا استعمال يو أبقى قبل ده فيز يودن ده عيران أبقى قبل ده فيز يو أنا أول مرة يا فرحان محمد الله يقول كم دي أقول بجود كو استعمال شو ده ماذا يقول وسلم إلى علاء القلب ده يستان sidoo kale tan waxaan fiir gelinay in maqalka idaacada aan saro qaadno oo diiranno badan oo nahor u gaar amaanta ee ka dhageysanayo qorshayaashana aan fiir gelinay ayaa qayb ka ah sidoo kale waxaan ka leexan aadaabtii 9kii sano idaacada oo soo aasaasnay oo ah in dadkan lagu wacyigelsho horumarkooda caafimaadkooda waxbarashadooda amnigooda laga shaqeeyo insha Allah waxaan rajaynaynaa هذا تحسن ناسيون هم ينقوا انت عس يدين كبر المعاصي قبلهم سنة كان عصبة لبضة كل يسقال يطبع كهدو الله تعالي كان نقضى وحنا وقر شيء سوى هم قيم كأ إن قارن كده عدد نوعه بيستين ناسيه بالعارنا في يوم قيد إذا عدنا كلنا حاطو كأ ما أنت يا عدد حلاه بيستين لبضة كأ وقر أه أهم يلقاب كلاك استريم كأ وانت خليت كلا استعماله فشان نروح أقول هاي إلى الفير كلنا موجودها قابل إنه إذا عدنا نقول اللي يسقط في جسمه يجول وكل اللي يسكره مثل كلو ما يصير هي حياة صوما اللي يجول إنه اللي يسكره إن شاء الله فشان إن أي قيب كتاه سنة كم صوت من الفير كلنا سيدو كلو ما عرفنا إنه الفير كلنا وصاروا قابلنا ما قال كإذا عدنا بدنا أف أم كلو ما عرفنا إنه صاروا قابلنا هدو الله تعالى كلنا بدو هنتي إذا عدنا معهم إذا عد أي مامولان aman ee taageeraan maamulka taageero hay'ad taageerto qurbi joog taageerto ama ganacsato waa ila aad aan taageerin misana shaqada ay qabaneysa ay tahay shaqo baaxad leh oo idaacad la taageeraa oo aysan xitaa aysan qabin sidoo kale ma ahan idaacad fareefada oo dadka ka ganacsato oo lacag laga sameeyo marka waxaan dhihi karnaa waa idaacad runtii dadka iyo deegaanka loo soo diray alaabteedana insha allah waxaan rajaynaynaa ka rumayno qofka waxa la yiraahdaa dabaalanaya asagu isku jeeda qofka banaanka jooga ayaa si fiican ugu jeeda waxaan rajaynayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta ka hadli doonaan inay tilmaami doonaan ahmiyadda ay leedahay idaacadda codka gobollada dhexe waxaan sidoo kaleeto codsanayaa hal mar in loo wada duceeyo ninkii idaacadda aasaasay maxamed cumar ragafi oo isagana maanta aan noolay waxaan leenahay ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo dhammaanteen aamiin halmarna aan u nidhaahno runtii idaacaddaasi la-aantiisa deegaankan kama shaqaysay wuuna ku soo tiiriyo tacabeelay sidoo kale isagana waxaa mahadcelinaynaa khaliif ciise raage oo idaacaddan boqolkiiba boqol maalgeliyo marka intaas ayaa kusoo gooba waqtiga kun aadaan u maadsantihin waan kaga mahadcelinaynaa xafladdan quruxda badan ee sanadguuradii sagaalaad ee idaacadda codka gobollada dhexe maanta halkan uga soo qayb galnay waxaan leenahay anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada cayaado hambalyo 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 idaacadda codka gobollada dhexe sanad guurada sagaalaad waxaan wadaagsoonaa idaacaddan iyo waxa ay doorka ay deegaankan ka qaadatay horumarkiisa markii idaacaddan meeshaan laga aasaasayay kolley idaacad ka horreeyday kama jirin intaan warsoonahay xilligaas maamulkuna ugu cusbaa deegaankana wuxuu kasoo kabanayaa dagaaladii sokeeye waxyaabaha dadku ay ku fahmeen maamulka inay la shaqeeyaan waxbarashada horumarka nabadgelyada isdhexgalka waxaa dadka lagu gaarsiiyo miyii magaalada laga dhageysan jiray idaacaddaanay ahayd maantana heerka aan ognahay la marayaa idaacado kalena deegaanka waxku furan yihiin waxaan leenahay marka door muhiima ayay kasoo qaadatay horumarka iyo dhaqangalka iyo taabargalka maamulka maamulka xuman yahay kii ka dambeeyo garmigu kan degmaduna waaba lafdhabarta aan ku tiirsannahay idaacadda codka gobollada dhexe oo mar kasta nagala qayb qaata wax kasta oo aan qabanayno wacyigelin ahaan iyo abaabul ahaan
وحنا يدشين هذه ما عندهم كذا وحنا كتير سنة كل كتار مركا سيدو هذا مش هيجان إذا حتى عن عد ما الجريدة أو مانطة اللي ليه هي عدا صار ترتا مجلته مرة بعض الناس كده إن ما مولود مركا شغينا إنه واحد سيتكو شذالي يا واحد مدا واحد مركا يا ما مرة بحش الله جرب له حشوة سكو إنجليز إذا على الله مدي مرة راي كبر الهايل أو الحر الها مركا والو ما هذا اللي إنه ما مركا إذا عدا يعد كست أو قاعد سيدو مانطة هيك اللي زوجته أولي إذا عدا شغينا يسوق oo maanta aysan burburin oo aysan dhaqaalaha burburin haddana waxaan leenahay halkeen ka soo wada dadka deegaanka danay dawad meeshii rabaan ha joogeen in cadaan deegaanka u shaqeysaa qof gooni oo shaqeysto qofna kuma shaqeysto waxaan wada ogsoonahay qof lacag laga qaadaa oo ka soo deynaya ma jiro marka wax lacagaan soo gar laba arkeed qof walba ku talagalay inuu inta jeebka gacanta galiyo idaacadda uu la qaban karo la qabto maanta waa maalin farxad weyn noo ah munaasabadii sagaalaad ee codka idaacadda gobollada dhexe oo aanu ku dhigayno degmada cadaado ee ah caasimada baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug waxaan leenahay hambalyo idaacadda codka gobollada dhexe fadlan waxaan codsanaa in maxsabaanka la yareeyo si la ysku maqlo idaacadda codka gobollada dhexe waa idaacad aada iyo aada taariikh ugu leh deegaanadan gobollada dhexe waxaa la dhihi karaa waa idaacaddii kulleejka u noqotay siyaasiyiinta dowlad goboleedka galmudug waxaa la dhihi karaa waa kulleejkii wariyeyaasha soomaaliyeed oo wariyaal tiro badan oo ay wax ku soo barteen kabacdi in ay caalamka oo dhan shaqaale ka noqdeen waxaan rajaynaynaa insha allahu idaacadda codka gobollada dhexe inay sida warbaahinada kaloo waaweynaaday ay qayb tv yana yeelan doonto sanadyada soo socda si ay maqal iyo muuqaalba noogu kala gaarto waqtiga oo ciriiriya awgeed waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada sagaalaad ee idaacadda codka gobollada dhexe maantay aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo sanad guuradii sagaalaad ee codka gobollada dhexe oo aan muddo la soo shaqaynayay maantay heerka ay joogto iyo waxyaabaha ay soo martayna ay tahay waxyaabo aada loo taaban karo marka aad eegto taariikhda codka gobollada dhexe ma ahan xaflad kooban in lagu soo koobi karo waxyaabihii ay soo qabatana waa waxyaabo ay bulshadu inta badan ay xasuustaan waxaan xusuustaa markaad eegto siyaabaha ay warbaahintani uga qayb qaadan jirtay arrimaha bulshada iyo waxyaabaha horumarinta deegaanka ah waxaa la oran karaa waxay ahayd lafdhabarka iyo macnaha waxay la mid ahayd tiirarka ay ku taagan tahay maamuladii soo jiray sida maamulkii xibin iyo xeeb oo kale waxaan xusuustaa xilliyada qaar marka ay gaaban ku jiraan ama bulshadu ay u baahan tahay barnaamij markaas deegaanka jira in lagala hadlo waxay inta badan maamulkii markaas deegaanka ka jiray ay adeegsan jireen fariimahooda inay ku gaarsiiyaan radio codka gobollada dhexe oo markaasi ahaa radio keliya ee deegaanka ka shaqaynayay taasina waxay u fududaysay bulshadu inay si fudud ay fariimahooda u gaarsiiyaan haddii ahaan lahayd wacyigelin ama haddii ahaan lahayd ogeysiis markaas loo baahnaa bulshada in lala wadaago waxyaabaha ay ka qayb qaadan jireen waxaa jira barnaamijyo u gaar ahaa horumarinta waxaa jiray barnaamijkii la dhihi jiray barnaamijka dhalinta oo bixi jiray afarta galabnimo oo si gaara u taabanayay waxyaabaha dhalinta horumarintooda caqabadaha markaas haystaa iyo waxyaabaha ay u baahan tahay in lala wajaho barnaamijyo fara badan ayaa ka bixi jiray radio codka gobollada dhexe taariikhdeedu waxay ahayd mid aan la soo koobi karin waxaan xusuustaa xilliyada qaar mararka ay gaabka gasho oo mararka qaar laga yaabo in hawada idaacaddu si lama filaan ay uga baxdo ama ay korontadu ay tagto kaleeto
waxyaabaha keliya ee dadku isweydiinaya waaya dadku waxaad moodaa inay si toos ugu xirnaayeen qofka koowaad oo kaasoo baxay wuxuu weydiinaya maxaa ku dhacay idaacaddii maxaa helay. waxaan xusuustaa xiliyada qaar isha keliya ee laga helo wararka ayay ahayd marka laga reebo raadiyaasha mawjadaha dhaadheer kasoo gala b b c da oo mar kura soo geli jiray maahane ahayd internetna ma jirin idaacad kalena deegaanka ma jirin marka waxay ahayd isha keliya ee wararka ee laga helo ayay ahayd codka gobollada dhexe. mararka qaar waxaa jira marka laga hadlayo idaacad mararka laga hadlayo ama warbaahin laga hadlayo waxaa lagu sheegaa inay tahay seef laba af leh oo dhinacii la rabo ugu jiri karta marka dhanka wanaagsan loo adeegsadana dhanka wanaagsan loo adeegsan karo marka dhanka boda oo negativeka loo adeegsadana waxyaabo badan oo burburin loo adeegsan karo. waxaan xusuustaa taariikhda markaad eegto burundi oo kaleeto wixii dagaalada ugu waaweynaa ka qayb qaatay waxay ahaayeen idaacad ayay ahaayeen marka markaad eegto codka gobollada dhexe barnaamijyadeedu waxay u socdeen hal dhinac ayay u socdeen taasna waxaa keenaysay tafaaftirka iyo barnaamijyada iyo ujoojooyinka idaacadda oo laga mideeyey inta badan wariyaasha idaacadda ka shaqaynayo isku aragti maahan isku hooyana ma dhalin qof kastaa una barnaamij ugula soo kalahay laakiin barnaamijyadooda waxaa mideynayay idaacadda waxay ahaayeen mar kasta barnaamij kasta oo idaacadda ka baxay wuxuu ahaa mid la tafaaftiro oo laga baxsho turxaamada iyo waxyaabaha ku guda jira oo keliya markaas waxaa laga sii dayn jiray idaacadda barnaamij ku habboon bulshada deegaankaas. inta badan dadka waxay yidhaahdaan idaacadda codka gobollada dhexe waa idaacad ku hadasha afka dowladda laakiin markaad eegto dadku waxay u yaqaanaan idaacadaha oo ah waxyaabaha taxliiliya siyaasadda markaas deegaanka ka jirta kasoo horjeeda ayay waxay u yaqaanaan idaacadaha markaas idaacad iska lookale oo caadi ku hadasha laakiin idaacadda dadka dhanka dhanka wanaagga ka tusta waxay u yaqaanaan idaacad afka dowladda ku hadasha marka sidaas ma ahayn waxay ahayd inta badan waxay ka shaqayn jirtay codka gobollada dhexe dhanka positiveka ah waxyaabaha wanaagsan inta badan oo horumarinta deegaanka ah ayay kasoo shaqaynayeen. marka ugu dambayntii gunaanadka barnaamijka waxaan rabaa inaan maamulka idaacadda iyo shaqaalahaba aan kula dardaarmo in ay dhexda sii xirtaan oo barnaamijkooda sidii ay wax badan ugu sii qaban lahaayeen bulshadooda ay u istaagaan. tusaale ahaan maantay waxaan ku jirnaa xilli kala guur ah oo maamulkii hore ee degmada cadaado uu xilligiisi gabaabsi sii marayo. arrintaas waxay u baahan tahay bulshada wacyigelin badan in laga siiyo dhanka idaacadaha oo ku aadan dadka ay soo dooranayaan ee ku matalaya golaha deegaanka oo kaleeto waxay u baahan yihiin bulshadu cidda ay u baahan tahay in si toosa loola wadaago laguna wacdigeliyo qof ka fakar kara ama ka shaqayn kara in wax badan uu ka bedelo maamulkii hore oo halka ay keeneen kasii dhaqaajin kara in bulshadu ay soo doortaan. waan ogahay in badan oo idinka mida go-aan kuma lahan laakiin waxaa la rabaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta in wax badan lagala qayb qaato sidii qof aqoon iyo xirfad u leh oo ujeedkiisu uusan ahayn inuu ka xamaasho golaha deegaanka ama maamulka degmada ee ujeedkiisu u yahay sidii bulshadani waxyaabaha ay u baahan tahay ama horumarin ha ahaato ama kaabayaasha dhaqaalaha ha ahaatee ay uu soo dooran lahaayeen. ma ahan keliya maamulka ama madaxda sare ma ahan laakiin waxa muhiimadda koowaad leh waxa waaye 22-ka golaha deegaanka ee lasoo dooran doono waxay u baahan yihiin dadkii isbeddel la imaan lahaa in lasoo doorto. arrintaasna waxay u baahan tahay idaacadaha iyo warbaahintu in bulshada lala wadaago oo wax badan lagu baraarujiyo. mar kale iyo mar kale ayaan u mahadcelinayaa oo la wadaagayaa farxadda sanad guurada sagaalaad ee codka gobollada dhexe. waxaan leeyahay hambalyo hambalyo hambalyo.
guuraha habeenkiiyo ergaduudda subaxdiiyo kolkii duhurku uu galo galbihii wixii dhaca adoo geeli foofsaday ama jooga gurigii warka kula gudboon iyo xigmad kuu garfaysee ka dhagayso gobollada suugaangu u weyn iyo taariikha gaamuray halna waa u gaaro curyaan gurguurtiyo qoys gaata haysiiya gablan aan wax dhalin iyo geedisi o hayaamoo soo galay magaalada inuu gacan u fidiyo gargaar loo yabooyo gurmad iyo didaal iyo codka garab ku siiyo shaqsigii galay iyo galaas shaaha bixin kara ka guddoomo shacabkao gaarsiiya maatada raadiyaha galmudugow sanad guuradaadiiyo galbiskiiyo mashxaradiiyo xafladaadangaanka ah waan kula gantaalo waan kaa guddoomaye martida golaha timid iyo martida golaha timid oo gabdhuhu ay camirayaan salaantayda gaarsii wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu gobollada dhexe waa horyaal la hubo qodobka cayaarka iyo hadalka iyo tabinta wax walba waa u diyaar dhaliilna male ceebna male annaguna waa u bogaadinaynaa haddaynu nahay shicibka cadaalad jooga gobollada dhexe waa kuwa lagu dhaarto oo lagu dhiirado waa kuwa horyaal ah oo la hubo oo lagu shaqeeyo anigu gobollada dhaxaan eugarahayaa oo beelma sheegaano hadaalkoodu waabiyaan oo beelu sheegaano bilshaaday ku baahiyaan oo beelma sheegaane duniiday la badartamaan wax badan bay soo siqaayeen salaan wadeen sixiixiyo hadalka saameeyo dirahayaan waxnaana maasilcaane samaantay ku dhiiradaan haddaanse bagaadiyo bal walbaba u galo haddaanse bagaadiyo bal walbaba u galo war beer ma sheegaano hadaalkoodu waa beedhaan birmana weeyaano waaye baxnaan laho haddaan gobollada dhaxaane u gelayaa gargaar wacan iyo gacmahayna wada fidsaan haddaana gacaltooyaday geeska uga jiraa intaas gobollada dhexaan u mariyey waa salaamantiin boqolkiiba boqol saate waxaan anigua kooxdaydu waa ritay mashaa allahu bilkariim waxaan rabaa halkan in ka soo jeediyo gabay yar oo ku saabsan idaacadda codka gobollada dhexe deelleyda gabaga anaa daandayi jiray in dhaweedba waataan dadoo saaradarintii hadba aniga oo daayiiba ugu dulmeeraay bal aan dayo dibnuhu waxay barteen darajadiisii daaha aan ka qaaday mirihii ugu daboolla aan soo daliiliyo murtay dadur yaqaane idaacadda dalkoona dul iyo sama lagu daay wax dhan baan ku doonnay ilaah waa ku soo diray idaacadaadaa ugu daaweyn dad u codeeyeen dunidoo dhan baa loo arkaa door inaa tahay daacadnimada aad muujisay shacabku doorteene dembi lama rabay inuu kufriga lagu dadaalay darawadoo dhalayso khalqiga loo dambarinaayo daruur hoo dhawo biyaha durduradoog ismari waayey dadkoo nabad ah dunidoo isjacal duqiya waa yelm dalkoo hodan ah dahabkii nimada lagu damaashaaday daacaddii waxaa taala mida sharafna loo daayay idaacadda codka gobollada dhexoona fluu wada danaynaayo daqiiqado yar baa lagu helaa bini warkeedii wariyayaalu daacada ayaa jooga daafaha dad ninkii dhegaystaa qalbiga uu daboobaayay daruur soo hillaacdaa tiya lagama daaraan dadna uma sinna ree galmigu rabu soo daayidhi afartaa daliil toosan iyo dirita mau yaalay digna digma siiyey deelqaafka waa lagu dayoobaay dibna waa usii wada hayaa daa-in idankii wasalaamu calayku waraxmatullahi wabarakatu bacdilsalaam maanta waxaa farxad noo ah inaan sanad guuradii sagaalaad idaacadda codka gobollada dhexe ee waqtiga dheer soo qaadatay aan ognahay wixii maamul soo shaqaynayay haddiisan ayuu jirin
أيضاً سيدي يوسف شقيان يوقتك قرطة بدن أي سوقاتين أي سوقاتين وحن كحسوس تايل عاد عطوا قبلنا قد حمالي ما المها كمل وقتك يحمل لها أنا يقول جوجا يزيرنا وعن نمن جيل مجرى يا للدودين يا وحسوق شيء لا عاد أو لا سوق بتدي ما لا سوق بتدينا عاز بول المرة أو جلنا يجدي يدرتي أيضا الواحد سلينجا مركز الحمد لله ونحن نتلفن قصة وعن الدقمة تليهي هستي وعن ذا نورك وكلا بيرتي جرية إن أيضا الآن تنحسوس تسمعنا يا لنين إن من الله وضع الشقيين وحي عن ولقي اللي يبلو بدون سيدي اللي منكو عرين أمي يقليه بدبادين إن وحا نبت قليه بلارن كوها لي إذا عد عد قبل هذا دحي عد كذا يشكل هذا يهور كريمة هذا وحيا لبضن وعن ماشا أنا نهوسو كوبي كريم وحي ساعد دبضن وهده هذا يبرفشن كوذا صوبان لغا الله هذا أي هل لاين ماله كسبان دكتان والله سيدنا أقولنا وريال كنا بدن كسب هاي إذا عاد عدنا قبل هذا بحد أي كشقيان تيفي إنترناشنالا إذا عادوا سيدنا كنا بحنا أقولنا دكت بدن أو سياسيين أو عن لا قول لهين أو سياسي كده وحكمة كده وكل كان له كلية إن أيك بيجيران عملناش أيك كابتن أيك بهي تذكرن وحدو كان كتامان تدو جوجو جاية وحلا روحي أيك كابتن أفضل بقى هو الكرة وحطوا عن كل يوم كتر بسوق عشان كروا إلى عدد عدد قبل هذا الحين وهو يدو عن ذي كرا دقيمة عدد يهو يدو قبل كل جزء إلى عدد عدد قبل هذا الحين معها إلى عدها قاركود إلى عدها مدى معها وإذا عدد برا عليك تي إن يكش كيس باهي كست يا وقت كست ولا سوق بدون هذا وحن قلنا هذا يلا كش كيس إذا عدد إيه وقت بدن oo kala duwan oo aad iyo aad u adag oo aanan dalkeena qaar ay isku shaqeyn karin ay ku shaqeeyeen ee taasina waxaan uga mahadcelinaynaa dhamaan aasaasayaashi Allah wana xariista qaar tintay qaarno ee hadii sanayk ahaan lahayn ma la helay ee dabaraleygan iyo inta aan faa'iideysanay oo aan ka faa'iideysan codka gobolada dhexe arinta waxa uu daarnayaan qof walba oo macnaha ka soo qayb galay xafladda waxaan ku salaamayo qaybtiisa سيدو كلا وحنا عارفك عكا سلام يا غنيرضا ونيل يا قمدو صحافة نماتي وحنكو سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كديم إلى الحفلة دان مانطا عكا سوما يبدو آدي آدم ربي فرح سنعي ما دام إذا عدا أنا أي تهي إذا عدا وبرشدة قارحان دكملا إذا عدا كريد الزئر كمروشة بيسا بشي مركي قوية بتاعي لابا حيسين اما افر حيسين ولا ينوصى بيسا وين نسود ويانا وين نمشى قيان مالك الشبعاء سوى كالك وحي سميان وردهم كسالسا وحفرشت ديگان كسيدا اي تهي ايوه مربا ورقا عرا سيدا معمولادا اقا سميالكا ايوه مركا سوريس عمو وردهم كفاضي ايه يا ربا انت الله مريانيا شرف وين أي نقطة أي ما في نقص صغير ولا حفلة دي سنقول ده إذا عدى فرق قبل هذا ده وحدا يا هم ما تو ولا في نسي كنتو ما تا ما تا مو هيا إذا عدى فرق قبل هذا ده ما عندنا كنا مسؤول بكرة ما دام حضر بلد ولا نقول ميه أو ربنا مسؤولين على كنا يبنيا حضر كي يوسف بيا لما أنت وحنا مسلم يا سلام تسلمك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله إلهي بقى ما هذا وصلنا عطي نوان سلامي سلام إن ونعسنا أيام بسلامي بشدة هذا اللي بقى ما تهاي هذا ملحوين يا عشا دور ملحوين ما عم تفرسة اللي ما نضع نوسيه هذا بشوين تكره هذا يتعور بليرو هذا يتعرفاش كره هذا يتعوينك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورعلى الوالد السلامي سلام بعد يوم الحفلة دامان كبالارم حيها التايبين ايام إذا عادة كبالارة بحي قاد كروبة لها كبالارم شرف كبالارم قاد بانوسو الدوينينا وانوكوهم بريينينا سنة قريبة كبالارة حفلة قولة عيسو إيه سنة الوغسة وقايب قلي يا سيدي شرفت بضن إما موسى ولا يا واد يمكن أنا قريبين يا إذا عدت قبل الله دحين شغل وناسر عيكا قبطان قبل الله دحين
qofka moogtaa sabab aan rabaa sabab inaan sabab soo qaadan rabaa saan ahay waa ogey
إذا عدنا لفتيه ما تما هذه المركز لما نكينين يدنا أبوان كي أو هامر كي هذا الانتظار نوري تحني مجرم قدري وحياه يدنا راديا قبل الله دحو إني بالقول آسي ويكسرد وإن إلى درجة كون ديبي لكن دري وحن هو كدوري ويناني لكن يسمع حسارة هذا قد دراية لو أنا أروح على جمع على تلي على دير ويكسرد وإن إلى درجة كون ديبي أنا من الله حبيبي لكن كاسو لها كسر كل أنا ومارت وقتي عن حساب تبعي شغالها إذا عدوا وبرتا هي شغالها برتا يلو بر أو واحد قشطة كعكس وبحية لكن شغالهم أمانتي سئيو شرفتي سبا لك يوري يا شغالي وأنا كل عسنا وحاجرة وأنا أهل ريابا سقال سنة شغل سقال كم من دالين عندنا متاجرين هذا دكتور ده هيدي إذا عندهم حكتيرة كل أمانة أو لهوي هوري كيف حقي كيف كذا حقي أما أنتوا ذا قرن إذا عند إذا عد في عموية وأنا رش قيسي ليش ذا لكم بيرل ما تشيلون متى استوها هذا مركا وأنا لو بسير لو بحي أنا سلا وحام مركا عن شيء سجال كاسنو اسم قبل مبربرين لعجم قاضن ودوسي لقد صوب حشام على اللوج دبي أنت أصلا واحد بتبادي أنسلية لبا ما ممكن أوتو صي أو أقول له مدة لبعض العجيب مثلا بس هدي بس العجيب تال قبيل خسور كل هذا يحسن ما رها أو واحد يدير على الحبيب هذا يصير ما في ريان أو ما رتي حتى لقى ما قوه مركا واحد أنسلية مركا هدي أورك كستابا سجال بيروت سجال سنو أورك كستابا قيم كستابا هيئة كستابا وها إبلن قاضي سجال سنو حضي ترحان الآن هاي كرتو دل هو اللي توصي له سجالني من حوالي سدح مالو هي اللي سدح بلو هي اللي وين أو كحجين اللي وين وانا سكش شغلنا من حوالي خوري كحجين كي خوري كي خوري انت هكذا نانا قدر كي حد يرى ما بحاجة له ما بحاجة له الله عنا سيدي هكذا وأنا أقول لك أي قبتين قلاف في قلاف في كبد بادين قلاف في كبد بادين أو غياني كبد بادين أو غندر كبد بادين أو واحد كبد بادين إلهي لك سجلي يا وحاس كبد بادين ساس يكونوا لي وحنا المسين نكي وحسين يوم وهذا وحتر يوم شاشيك شيء سنة كستاء ما أنت روح كتر وهو بهيهين يجينا بيشي نكسي وضع نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وبعد أول ما الله مهدسك الله سبحانه وتعالى مركاك بعد وعن مهد اللي لليردي بعد ورباهين تغصوغة وقابسي حفلة دان آدك آدك وقيمة بضان وغرحون كصوغة بقرياشة أيوه الرئيان قرها بسيرة دولة قبلاتك قرمدو مدحوينه مدحوينه كفيرك مامك حمال يحب بعد إسبارتنا دليرادا أبوانينتا قبرها قرقا وينكا إيهويوينكا دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمتي آدي هذا الكفر أحسن أنا كسو غيب قرا إذا عاد عادك قبل الله دحا حفلة إلى هذا هاي أولا قاعد لي وحقبت كيدي ما دابا أنه أن ذلك كم غنين نحلق أساسا تي يمانتا انت كلا حيزا كنت واحد حرير ككلية ديجان كوحكمة أنا قبل إلا هذا وحكة قبل نباه إذا يجا نسوي بتشري ماش حالة دمار إذا يجا كوجان تشري ما أنت أيضا ما ترى إذا نسوي بتشري تام هنا هذول هاي ورباه أنت قبل هذا نحكي ورياش هذا هذا رع على هذا أمر رجل مدقول كفر أحسن تين كان أنت جالي إذا إذا سوق أرسل وايد وين أوقاتهم waxa laga hadlay idaacad idaacadu waa qalabkaas ku xiran laakiin amaanta waxa raa waa dad ka shaqeynaya haa biraadii halkaa la dhigo meesha looga tago wax micnaheeyo la yaalmaan ma hadaas alaalaha weena ka soo kul
waxaan u garanaynaa madaxweyne tiicay oo salka u dhigay dadku inay fahmaan inay idaacad u baahan yihiin, dadku inay fahmaan inay dowlad u baahan yihiin, dadku inay fahmaan in ay iyagu samaysan karaan waxa horumarkooda ku xiran. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan mahadceliyo dhallinyaradii halkan soo gaarsiisay idaacadda warbaahinta gobollada dhexe. Runtii waxaan is leeyahay waa dadaasheen, laakiin waxaa laga yaabaa bandhigga maanta inuu yahay maasteed inuu yahay risaalo inuu yahay inuu noqon karo annagu halkaas waa dhaafi weyne ilaahu markhaati ka warintaan qaban karna inaan qabannay. Waxaan meelaha ka maqlayaa lacag lama bixiyo, lama taageero, dowladdu ma taageerto. Hadda ka hor waa ay soo gaartay anoo dalka ka maqan awlaada waa ay soo wacay iyadoo jirto dhibaato dhaqaale oo kor ay ka dhaqaaqi la'daan. Waxaan u fahmay inay barnaamijkaas ceeb nagu yahay, kolay kaalinteenna waa ka qaadanay. Laakiin waxaan leeyahay idaacadda waxaa ku filan qof kasta markuu bishii hal mara inuu mobaylkiisa fiiriyo, kabacdina lambarka idaacadda geliyo, kabacdina idaacaddu ay lambarkaaga aragto. Intaasaa ku filan aan isleeyahay. Waxay u noqon kartaa dhiirigelin, waxay u noqon kartaa inay yidhaahdaan inay ogaadaan inay dad leeyihiin, waxay ogaan karaan inay shaqo muhiima hayaan. Markaa kabacdina waxa aan ka rabno TV-yada markaasay hamin karaan oo u gudbi karaan. Si markaas sidaa loo gaaro waa inaan xusuusanaa shaqada ay hayaan qiimaha ay noogu fadhido. Jawaabtii waa bixinay oo maanta intaan qof lacagna lama siin, si goonina looguma yeerin. Jacayl iyo qiimayn u haya idaacadda iyo wariyaashu halkan u yimid oo dantiisii shaqadiisii iyo wax allaa wuxuu laa u soo baabiyey. Taas waxay caddaynaysaa marka micnaha ay noogu fadhido. Si micnahaas aan u xaqiijino inta aan ka helayno maamul baahidooda la dhiilgareeyo oo ayaga baahidooda daboola, waa inaan jawaabkayga iyo moobeelada u furnaa. Waana mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan aad u jeclahay oo aniga xilligan iga dhigay maayirka degmada Cadaado. Madaxweyne ku-xigeenka haddana Cabdiquus saaxiibkay iyo wasiirada iyo dhammaan xildhibaanada, dhallinyarada, hooyooyinka iyo dhammaan saxaafadda iyo codeymada qalabka sida dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacasalaam, maanta waxaan u dabaaldegaynaa sagaal guuridii kasoo wareegtay aasaaskii idaacadda codka gobollada dhexe oo ah idaacadda keliya ee aan kalsoonida ku qabno shacabka u gudbisa wararka dhinaca arrimaha bulshada ka shaqeeya, dhinaca caafimaadka, waxbarashada, xayeysiinta iyo haddii la arko siyaasadda intaba ka shaqeysa. Aniga ka maxamed ahaan idaacadda shaqa waxaan ku xusuusan doonaa sanadkii hore markii aan qalin jabinayay jaamacadda oo aan diyaarinayay buugga jaamacadda, xog fiican baan ka helay maadaama aan diyaarinayay xalinta khilaafaadka baabulka bariiska goobaha baabulka oo adil guranaya dowladda galmudug. Xog fiican baan ka helay, waa ila diyaariyay buugga, aadna uga mahadcelinayaa. Teeda kale, maadaama aan nahay xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug, idaacadda way nala shaqaysaa, codkana meel fog bay gaarsiisaa. Idaacadda waxaan leenahay hambaliga, waxaan leenahay agaasimaheeda iyo agaasimaha soo horana way maadsan tihiin. Idaacadda waxaan rajaynaynaa inaan taageeri doono, sida raggii horeba sheegeen, idaacadda waa inaan jeebkana furnaa oo aan la shaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyada lagu wadaago maantay idaacadda codka gobollada dhexe sanad guuradeedii sagaalaad oo maanta ku beegan, waxaan dhig ka baran karnaa idaacaddan inay soo shaqaysa xilli adag oo idaacada aysan ka shaqayn jirin halkan. Maanta waxaan u malaynayaa TV-yo badan iyo idaacadaha badan ayaa ka shaqeeya galmudug. Idaacadda codka gobollada dhexe ayuu ka helay ay ku soo shaqeeyeen dadkii inta badan goobjoog ka ahaa aan ka mid ahaa aniga, oo maamuladii hore iyo kuwa haddaba la soo shaqeynayay. Waxaan ku ducaynaynaa saaxiibkan idaacaddan aasaasay maxamed cumar, allaha naxariista leedahay, waxay ahayd maanta in si fiican loogu duceeyo xusuusanno iyo madaxweyne tiicay oo asna maanta ilaa cabdi goobjoog ah oo asna ka mid ah dadkii idaacaddan aasaasay. Isna waxaan leenahay inti dhibata aan naxariisto inti joogtana cimri dheer ilaahay siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan iga fadhiisto bulshada Cadaado. Waa idaacadda kaliya
sida saxda ah qoraalka ugu tabisa oo deegaankan ka jirta xilliyo badan. Waxaan rabaa in la dardaarmo iyagana in shaqadooda sii wadaan. Duruufo adag ayaa usoo shaqeyseen, haddana waxaan u malaynayaa way idin hortaagan tahay duruufihii qaybo ka mid a, laakiin 9 sano oo dhabarcadayda soo wadeen waxaad aaminsanahay inkoo rabbi iyo ummaddii naba kala saaranaya inaad sii wadi kartaan annaguna wixii maadaama ay tahay idaacad bulshada u shaqeysa oo idaacad bulshada iska lada ay tahay wixii karaamkeen horena waa geysan jirnay, haddeerna diyaar u nahay. Dadka kalena waxaan leeyahay idaacadda waa si dhow looga warqabaa, sababtu waxay tahay bulsho aan haysan meel ay codkooda ku gudbiso waxay la mid tahay waa wax qurxoon oo qol lagu xiro kale. Sababto ay tahay waxa qurxoon waxa banaanka geeya waxay tahay waa in banaanka loo saaro oo dadka la tuso. Idaacaddu waxay tahay magaaladan iyo dhammaan galmudug oo dhan amnigeeda iyo horumarkeeda iyo isbitaaladeeda iyo waxbarashadeeda iyo waxyaabaha wanaagsan ka dhaca ayay baahi jirtay, haddana sida baahinaysa. Marka waa in loo arkaa inay tahay waxa ugu muhiimsan oo bulsho adeegsata in idaacadda tahay. Haddii aanna saas u arkin waxawaaye waa fafadhinayna, waa isfiirinaynaa, wax walba oo wanaagsan oo la sameeyana banaanka uma baxayaan. Laakiin waxaa bixiyaa waa bulshada tusaa oo quruxda dadka iyo dhammaan quruxda deegaanka dadka iyo degmooyinkaba tusaa waa idaacadda waa. Marka iyadana waxaan leeyahay aada iyo aada u mahadsantiin, waxaan aada ugu mahadcelinayaa wariyaashii usoo dhabarqeegay xilliga adkaa iyo maamulkeedaba oo marxalada kale duwan soo maray. Haddeerna waxaan leenahay sidii ayaa lagugu baahan yahay baahidii loo qaba, annaguna wixii karaan sida hore u sheego diyaar u nahay maadaama waqtigu yar yahay oo badan la kala koobo. Intaas aan kusoo gabagabeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Idaacadda gobolka gobollada dhexe waa shaqaysay, waa laga sheekeeyey, ma raba inaan ku laablaabto. Waxay u baahan tahay sida ay sheegeen ragga qaarkood waxyaalaha ay u baahan tahay waa inaan gaashaanka u daruurnaa inay TV caalami ay hesho, waa in gaashaanka loo daruuraa. Burbajoog haddaan leenahay iyo haddaan ganacsan leenahay TV-geeda waa in meel la saaraa, waa in laga warqabaa. Haddii maamulka galmudug uu ballaartana ha ka yaabina inaad cidlo ahaataan, waa laydinla jooga, waana laydinla joogi doonaa haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah walxamdulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda heerarka kala duwan, bulshada rayidka, wariyaasha, culummada, hablaha quruxda badan ee la sheegay, aniguna arkayo iyo dhallinyarada dugsiga ka timid, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo kooban insha allah. Marka koowaad, idaacadda codka gobollada dhexe meel fogay ka timid, inay maanta 9 sano jirsatana waxay noo tahay farxad. Waxaan xasuustaa degmada Cadaado iyadoo ay ka jirin idaacad maaragtay FM ah, laakiin ay ka jirta mid guryaha yaal oo maaragtay qofba uu habaystaa idaacad noo ahaan jirtay. Alxamdulilah, initiative-ka waxaa keenay ama fikirka keenay nin la yiraah Maxamed Cumar Allah naxariiste, waxaana nagu maalgeliyey nin la yiraah Khalif Ciise Raage, isagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Maanta alxamdulilah waxay gaartay idaacad aad u weyn oo maaragtay meel walba gaartay. Waxaan xasuustaa magaca markii loo bixinayay inaan ragga qaar ay soo jeediyeen in la yiraahdo idaacadda Ciximan iyo Xeeb, laakiin rag badanaa waxay yiraahdeen mustaqbal fog aan leenahay, yaanan dhihin keliya Ciximan iyo Xeeb, lama sii joogi doono Ciximan iyo Xeeb, koraa loo socon doonaa. Marka idaacadda codka gobollada dhexe ama central maaragtay idaacaddaha loo bixiyo. Maanta alxamdulilah meeshii ay taagan tahay waxaan leeyahay guul ay soo gaartay, balse waxaan xoogaa aan aada maaragtay u yara dhalinsanahay in maanta laga dhawaajiyo xafladeedii 9 sano jirsateedeedii, inay la yiraahdo looma hayo qarash, looma hayo fan. Waxaan ku taminayay xilligan inay noqoto not only idaacad laakiin ay TV yeelato oo aan maanta oo kale u nimaadno daahfurkii ama furitaankii
ama laba sano jirsaday TV-gi Central ama gobolada dhexe codka gobolada dhexe TV-geed laakiin ma suurta gelin marka waxaan leeyahay taasna waxay u falantaa bulshada deegaanka aan degan inaan ka hirgelinno maanta TV-yo ka fududa ka waqti yara ayaa maanta TV ah marka ayadana aan ka dhigano ajendaheena labaad in sanadka soo socda insha Allah aan gaarsiino inay meeshaan TV yeelato oo codka gobolada dhexe ay noqoto not only idaacad balse TV noqoto tan labaad waxaan maamulka ku bogaadinayaa shaqada ay soo qabteen laakiin waxaan leeyahay wax badan aan dhiman aan samayno fundraise maaragtay dadka isxilqaama ama dibadda joogo ama ha gudaha joogo idaacadaha adduunka waxaa lagu wadaa qofku dollar uu bixiyo laba dollar uu bixiyaa lagu wadaa ilaan waa public radio waay marka aan ayadana samayno insha Allah aan arrinkaas galno waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida maaragtay aad u dhowrteen maareeyaha ama maamulaha idaacadda maxamed ow aadan waxaan xasuustaa soo wiil yara oo idaacadda shaqo ka bilaabay caatuna u ahaa maaqaan hadda wuxuu cunaa oo tababar la siinayo maantana isagii agaasimaa waa jintii soo baxay waaye annagii laftigeena waa duqulnay marka waxa waaye waa wax wanaagsane aan gacanta ku dhigno jiilal badan oo kale soo saaraysa insha allah oo maaragtay aada u badan tan kalena uu adeerkay igula kaftamay aan ku soo gabagabaynayaa waa arkaa gabdhaheena inay qurxooyiin weligeenna way qurxoonaayeen hadda ma aha wax quruxda bilaabay maasha allah laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay raggiyaa wada duqoobay anigaa ugu dhalinyaraysan marka waxaan ka baqanaa inay meelo kale u naqraadsadaan sababto ah rag meeshii ma jooge marka waa maasantii asalaamu calaykum sidoo kale waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo iyadu maalinteeda ay tahay maalintii ay u dabaal degaysay idaacadda codka gobolada dhexe oo sagaal sano jirsatay runtii waxaan dhihi karaa waa qaangaar mar haddii sagaal sano ay jirto idaacad waxaa la dhihi karaa tabarteeda iyo cududeeda iyo rabitaankeeda halkaas kusoo gaartay idaacad beenbeen kusoo gaari kartaa ma jirto waxaad la socotaan deegaankan cadaado intii aan joogay aniga hadda waa xilligii dowlad goboleedka galgudug oo aad ogtihiin inta ay dhisan tahay waa muddo saddex sano iyo wax la jiro ma badna idaacado kale oo dhaqaale leh oo xamar ka howlgala ayaa isku dayay inay cadaado soo gaarsiiyaan si loo dhagaysto maantana hal haba ma laga hayaa tabartaa reet runtaa rabaa in laisku sheego mogtaa marka runtii aad baan ugu ammaanayaa idaacadda codka gobolada dhexe laga bilaabo intii soo aasaastay oo qaarkood maanta ay naga hooseeyaan aan u duceyno sida hagafey oo aan ogahay geeridiisana aan aada uga naxay xilligaasna aan muqdisho joogay muqdishona aan umalaynaayo maaragtay inuu ilaahay naga jeclaaday marka waxaan leenahay naxariistii janna allaha siiyo inta kale ee usoo dhabar adeegtay agaasimayaashiisa soo badbedelay uu ugu dambeeyo ow aadan runtii waxaan dhihi karaa waa hawlkar mar walba u taagan isagana garbihiisa dadka buuxinaaya mar walba idaacadda ka hadla waa dhegaysataan waa wiilal iyo gabdho oo qaarkood maanta horumar ka sameeyey meediyaha oo u shaqeeya idaacadihii qaranka iyo idaacado kale iyo TV-yo kale taa waxay ku caddaynaysaa idaacaddu inay soo saartay dad waxtar leh oo haddii idaacaddu aysan jiri lahayn dadkaas maanta fursado ay ku shaqeeyaan ma heli lahayn inta kale hadda joogtana horumar inta ka wanaagsan waxaan waa qor isku dhiib kii maanta joogay kan maanta jooga berri u tagaya kan bedeli doona waa adinka oo qof kaloo bedelaya ma jiro deegaanka iyagu waxay sii tababarayaan oo mar walba muhiim u ah waa isbeddel waxay tababarayaan dadka kale marka inaad ka faa'iidaysataan wiilasha iyo gabdhaha oo mihnadan waa mihnad wanaagsan oo lagu shaqeeyo maanta waad la socotaan war helaa tala helaa la yidhi oo haddaadan war helin tala heli maysid oo maanta idaacaddu waxay mar walba u baahan tahay inaad la socotid oo dhagaysato waxay kula socodsiinaysaa intay wararka soo tafatiraan sida ay u raadiyaan iyo xogta iyo dhibka ay ka maraan iyo warkaas xaqiijintiisa runtii waa dareemi kartaa kadib ayay kuusoo gudbinayaan war iyo xog sugan oo aad isku hadlayn karto wararkan kale laysuma hadlayn karo dadku inta badan maanta waxaad moodaa in social media-ha sida Facebook-ka iyo
تويترك أو قفكي ربو وسكس قرأي وحو ربو هنتي أيكو مشغول سيهين لكن واحد كم مهم سن أو وقت يجهدي أيكو بحيان ورياشة كهول كرسيدا إذا عدا عطك قبل الله نحق أو كالي محايا لي وركان واحد يدين إنو كسو الله تو بنتيس مركو يسو حقي جنايا مركا أدبا هنتي أن أوليه كرا إذا عدا هنتي وقت ونكسن والله بحنا أيكو سو أدي إن أتكفى إذا ستان وحن مقلعي إن إذا عدو مركرون تلقى هغلو إن hawlaha saxaafadaaniga laftigay maadaama qayb aan ka aha oo aan ku soo jiray waxaan ogahay FM ka daaran waa FM ka hadda qalabka ee daaran aad u cunaa maaragtay dabki oo calaashaa wuxuu cunaya korontada hadaan marka laga saacidin oo aan idaacadaasi la taageerin ma socon karto mana dhaqaaqi karto sababtoo ah bil kasta ugu yaraan $500 ama ka badan ayaa lagu soo dalacaya mar walba xataa ayagu waxay ku xiran tahay موجود دادك أي أسيدا يعني أنت أي لقته أي كهرن تاعي مركب حلو بهاي هاي إذا عدا محد سعسي كله هذا إذا عدا هكلي الشقية أو آت كمارك وقت له أجري وقت ينقار هودي كبحان قارن ويس ويكجران كوا كسي جرا وحي كسعدان ددوينها لعتك كتي ما دام حي لي شن سنتي أو كاجودي أديك أنا وحين كامرني بيسو إذا عدا وحبي أطرى إنسان because برنامج وحجرة message alert oo runtii muhiim ah oo ah friend inaad uga qayb qaadatid mar walba waxay ku leeyihiin fariimaha qoraalka barnaamijka noocan ah ku soo dir oo sidaas iyo sidaas markaad adiga aragtidaada ka dhiibato aragti wanaagsan oo qurux badanaad bulshada ku gudbisay oo aad la wadaagtay adigoo gurigaaga jooga waxa kaa go'eysa 5 senti ayaa kaa go'eysa 5 senti idaacaddu waxay u tari kartaa haddii 3000 oo message maanta cadaado ay diraan إذا عدوا حين نقول إيش اللعك شن سنتي وأروت حين نقول كرتان هو اللعك وهي سقى بحين كلام كورونا ترى إذا عدوا هنا يسيجرتو وقت إلى رئيسي قادته وهي على فرق بدنا معركة إنجلا مركا تاس لفت جيد حتى أنا كده ده عشان أو إذا عدي على رأس عطان أيان ذكو برا رجنا يوان إنا إن برشدة محايا إذا عدوا حلي رادا وهي كتمت برشدة وحين أتمت برشدة أو الله بدنا نعبا معركة هذه أنا ما تينا لدرجة سنة الأجيال يسكت دليل لها إذا عد وعدنا دتك waxa ugu dibinaysa shalay meesha aad joogteen iyo maanta isku mid maaha shalay cadaado markii san idaacadku oo li jirin oo waxba la dhageysan jirin dadko kale dhagoolo kale ahaayeen soomaa ha wax ay maqli jireen iyo wax ay la socdeen midna ma jirto si dib lahaa lagu heli jiray maanta marka waa fursad waa arin aad runtii muhiim ah marka ugu dambeysa waxaan jeclahay maaragtay waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo hal ku dhig runtii igu soo dhacay aan is dhihi karo maaragtay way mudan tahay in idaacadda aan ku amaano ayaa jirta oo ah waxa la yiri xidiguhu mugdi la'aan macnaha lama arki karo oo mugdi haddaysan jirin xidiguhu suuragal maaha in la arko hooskana iftiin la'aan lama arki karo idaacadda codka gobollada dhexana haddii aysan jiri lahayn adinkuna ma dhegaysateen mana arki lahayn marka aadaad u mahadsantihiin waxaan rabaa marka ugu dambeysa inaan ku wareejiyo wasiirka dastuurka dowlad goboleedka galgudug mudane maxamed cabdi oolaad soo dhawo mudane asalaamu calaa nabiyi walmursaliin madaxweynihii hore xubnihii xeeb mudane tiici madaxweyne kuxigeenka mudane cabdi suldaan axmed nuur xubnaha ka jooga maamulka degmada cadaado xildhibaanada saaxiibkay farxaan oo ah qurbo joogta naga soo booqatay bannaanka ciidamada qaybahooda kala duwan dhalinyarada haweenka sportiga inta ka joogta dhammaan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat dabcan wixii ammaana ee loo soo jeediyey idaacadda codka gobollada dhexe waa la qabaa wixii talaana sidoo kale waa la qabaa waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka u soo dhawar adeegay idaacadda 9-kan sano ee ugu dambeeyey ee la aasaaskeeda laga soo bilaabay waxaan kaloo rabaa inaan meesha ka xuso saaxiibkay maxamed cumar hagafey oo ah aasaasihii oo ilaahay maaragtay naga jeclaaday ducaan rabnaa inaan hawada u marino oo qabrigiisa ugu soo ducayno waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xuso mudane tiici oo ahaa xubnihii firfircoonaa ee u soo dhowr adeegay maamulkii idaacadda gobollada dhexe
aad aad u mahadsantihiin marihii aad maalinkii ku dadaalaysaan sagaal sano ka hor waa la helay waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan in yar aan idhaahdo idaacadda codka gobollada dhexe waa macalin dadkan wax bartay, waxay bartay caafimaadka, waxay bartay nabadda, waxay bartay in la istixgeliyo, waxay bartay xasiloonida, dhammaan waxyaalahaasoo dhan ay bartay. Waana wax muuqda wixii ay dadkan ay u tartay. Waxaan bulshada reer cadaaday iyo dhammaan reer galmudug ku boogaadin lahaa ama ku boorin lahaa in gacan weyn lala qabto oon meesha looga tegin idaacaddan. Wax weyn bayna tartay, wax weyna waana tari doontaa haddii aan la idmo. Waxaan aaminsanahay haddii annaka aan u istaagno inaan idaacaddan aysan gacanteenna ka bixin inaan awoodno. Marka waxaan oran lahaa aan u soo jeesanno sidii aan idaacaddan gacanta ugu dhigi lahayn aysan naga burburi lahayn. Dhammaan shaqaalaha agaasimaha waxaan u jeedinaynaa ammaan gooniya. Xafladdan aan uga faa'iidaysanayana waxaan rajaynaynaa inaan shahaado sharaf aan maalmaha soo socota aan guddoonsiin doono idaacadda gobollada dhexe iyo shaqaalaheedaba. Aad aan u mahadsantihiin. Xafladdiina waa noo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.